waxa la magacayga maxamed ibraahin waxa weeyaan tooxan qabr bahar yaa ku nool hayo ka qodanaa beer ka falana waxa weeyaan roob la xaal leeyaa ka daay buuraleeda waxa weeyii beerti waxay gaarsiiyeen khasaare la xaal leeyaa ee wala ragtaa de sidaa imi kaayo buruhu waasay beerto waasay taa staade wata sarci saa u gooyo waxaan u baahanahay de wax ka wax qabad wax maxaan ku lahayn la caawiya oo waxa naga la qabtaa taaxirka dadkan ila goormay imaadeen ayay beertaada khasaarasan gaarsay dadkan xalay tooliye imaadeen aniga aadan cabdi xuseen baa leeyahay waxaan ku magac dheerahay ilka madoobe aan marka wuxuu na gaarsiyay dad ku khasaare aad u badan marka dalagii beerta ku yaalay oo arkaysaan ayuu nagu dhacay khasaaraha intee leeg weeyaan beeraleyda dhulkan degan ee khasaaraha intaa leegi soo gaarsay wallaahi imad xaylaa 25 qoys weeyaan 25 qoys haa way riyadan degan haa dadku markuu saaso kale idinku soo gaadho mad garanaysaa muddo ay kana qoro horta waxa taariikh hore oo markii ahayd 68kii ama 48kii oo markaa 68kii ayuu khasaaro aan kana qoraan loo geystay oo geedweyn iyo xabadan marka ma nahay waxa wax dab iyo wax ka gaar ah markaas iyo kala taa qoraysan dadkaas waxaad ka dalbanaysaa hukoomada Soomaaliya ee dadka sama falka ee maal kargaar ka bixiya kullay dad waa la arkayaa dad dibtan ugu dhacday waxaan si ka dalbanaynaa inay gargaar nala soo gaadhaan waqtiyadii hore deegaankan garbada dar iyo eeriyadan qabri bahar ilaa gargaar laga gaadho lug haya waxaad looga cabanayaa abaar idinkoo dad beeraleya maadaama makarnaysaa roobabkuna idinku yarayeen xageed ka waraabin jirtay dalagan ku baxay dalagan mar waxaan ka waraabinaa dooxa oo moos ka soo duwanaa marna ay jinaan isticmaalaa marka ay biyo yaraantu dhacdo waxaan isticmaalay jinada marka wallaahi halkan waxaa ka qodan hal ceel halkii ceel jinkiisa uu qaaday marka waxaan ku waraabnaa kala durdurkaa kala jinada ku isticmaalnaa kulkay biyo yaraantu dhacdo kaleeshi iyo waqtigay biyuhu yaraadaan ama hagaagii ma laga yaabaa marka daadadkan inay maaragtay khasaare ay soo gaarsiiyeen ay ugu wacnayd kanaaladii aad soo jeexateen si ay biyuhu halkan idinku yimaadaan maya waxa weeyaan waa biyo xoog badan oo markaa xadkoodii dhaafay marka waad aragtaan inay garbiyo soo sameeyeen qof daakiina ku hoos marayo marka halkan waa kale kiinaan kama soo galo kiinaan oo dusha xagga sitara ay ka soo galaan marka haddii wax gaara ma helayna aad baan ku baahan marka khasaarad bay naftiina oo aad u geystay wuxuu soo gaarsiiyey khasaaraha midhihiidii baxay midhihii noo baxay ee maanta aan la ku aan ku tala galay inay ka faa'iido ayuu naftiya maalad eeru wixii anagu ma ka baxay dadkii wixii dad marku ka baxay wixii dee aan beerna ku tacaweynay taasoo dhan bilow aan kusoo dadaalay u socod marka ma khasaaro wuxuu soo gaadhay idinkoo maaragtay midhihoona soo baxay oo aan suuqii waxba geeyay haa anagoona suuqii waxaan maanta waxaan ka dhacan ka cunay jir oo imigoon madaxiisi bisqaaday oo maanta dee waxaan anagu ka noolaanay aan badal kale dee aan ka iibsanay jira baqo loo yimaadin wax nala cunay jir ayuu qaaday waxaa ilaa shaki keenay xiinkii markaan maqalay xiinkii guuxii aan maqalay awalba dadku mari jiray ahayd oo kulli isbeddel buu sameeyeen garanta xiinkii ka saxay ka sayay aragnay marka waa ka yaacay guudkan uga baxay dad nooc aan kale waqti soo maray mad garanta taanu taan leh inta imka aan jiray da imka soo gaad dad imka mar maari tii tiko gaad tel modiyo oo wala asay shalay oo aan tiilay gaadiga noo la door 100 mid xagan geedka soo dhignay wixina wala tagay wala khasaare balan ugu geystay marka ma roob ka dayay ma khasaare ay diin gaadiga khasaare balan ugu geystay roob ka xagan ugu sare ka dayay xalay soo maray waqti dambe soo maray waxa ka dayayeen
لكن روح خسارة شيء خسارة تقول لي قاعد مرن سوى خسارة أدو نو خسارة وقاضي لا لا بكون مرة أدنى وقاضي وحبي يوم بس ما تبغى تبغى نود دين تبغى حد يو خلاه نود جان نحن قلنا إننا بس ما تصير حلو من الله قلوا قبل يجي له العسير نحن عم نكبر رأي سير على صوت يو خدي جاي بعد كنوا وحلا يمدي قال لي جيت أمي فوق كاسنا عنا لأنه غيره وكاب نحن عم نكبر رأي ونحن عم نكسر قلنا كل بخسارة هسا يا كنا حكبرنا بيرتا يا دمار حكبرنا برتيف عبد حمد يدين لو وحي لنا ده خسارة بلان بقدر سير هذا مارة تبيرة خسارة نشوف قاعدين كذا ملايين خسارة لا إنا عدد كريات دو فرمان كات دو فرمان كات تقارب تي لو بقول يجي بتأكيد حيا له حيا الخاسر الدنيا دي ولا حيا ولها يا كوب قال ولها عاي وجيت كيا له جيت كا دورة وها هو بيجا هاي هو كبري حق على وقول يواتي هذا بكلا دقي لا فرق بقول من الشلة لقيت من غير تدك غير تدك لا بيرون إنك هذا رحلة قلوب بيني يقول حيا كم بحي سلاسو كبر